العصابية وأبوك منك وأكبوك سخل دنيا يقلن قوام وعيود ديلين سحنا يقلن. السلام عليكم دمان أمد مسلمين تاوحا نقعد سنة محمد عن حنوسة إذا هاي منك لقى هاي كلية دوال لقان أختان الوسمية حنون درتيس ما فدين كرتو إنا جيفت موي مسعون كرتو ضد دنيا رأيك سوجدة وحالا ودمضة عالم كايا لوقا ده سيدة إن هندي ودمضة وكالاتو انتو حملوا خوان كرا قلينا ايا هرولو قسمية قلين كي ايا منك وحكا جارسية ودن كان وحملوا خوان كرا الله وحالا نهاي دولد انتي واح قرد كي اينا ما مضا انفضو ديان اي معناها اي لسو حريران يو قدومي مدالي دمان دولد انتي مضاحظة ايو كل يعني هذا لكم اسكوفي عنا حوغاي وخيري سنهاي عطوش ايا هاد لي دوني ان شاء الله ما مضا حتى هذا لكو دبايا دمان تي نوحاني قعد سنة قفكي وحير كو عبودة حتى انو لسو حريرو قفكي ودعين كرا ودعيو علوم دي عامدة دمان اي ودعيان ما مضا وايلكي وحدنا مين كلاقا هايو حنون سايد دري موسى دمر كانو حالايا سيب دمر كأسو دعيا عاوناتنا انا عاوسينا رجينا dadweynaha Soomaaliyeed iyo dawladda waxaan ku codsanaynaa inay na garab istaagaan dawladda ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiyaha gobolka Banaadir dhammaan xildhibaanada dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan u baahanahay in la garab istaago in la loo hiiliyo in maamadeeda goob caafimaad la igeeyo oo dalka dibadiisa dalka waxba laagama qabo karaa leeyahay anigana kaliya ay xuquuq ma helo ciyaalna Kuuriya adeegaas aan ugu xannibanahay waxaan iga codsanaa inaan garab istaagtaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baaqiga aduu kugu socdaa dalkan adaa ugu weyn adaa mas'uuliyadeeda ku saaran tahay ilaahay maalinta iyo malqiyaama aduu ka la xisaabtama anagana waa dayacnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dayacnaa inaan soo fiirin meelaha aan fiirinaysan maala anaga gaar ahaan oo soo yeelo sida masaakiin u nahay xogta ina media ma ina meel kale kugu soo gudbi karno malaha meel kale kugu soo gudbi karno malaha hadaan ku soo adno lwaayn kugu soo raasan albaab badan loo gacelna marka media inaan kugu soo marsiino dantaan ugu kaliftay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gacan ku soo taagnay na garab qabo ilaa garab qabasho leh na garab qabo kasi ku adaa naga mas'uul adaa amadu kan madaxweynenimada Ilaahay uu ku doortay adaa aan agtaada joogna na garab qabo hooyadaas sida u jeedaan xaaladeedu waa sidaan oo ma hadli karta mana soco karta mana dhaqaaqi karta xanuun ayaa ku dhagan qof walba oo xanuunka dareemayna waxaa leenahay inuu la qaybsado garab istaag buuxana loo sameeyo hadda xitaa waxaa la sheegay in kelyaheeda la dhaqo lacagtaas xitaa aysan awoodin caruurteedii ay haysanabaad lacag ay ku dabeywaad qof walba oo bini'aadan ahna waxaa ka codsanaynaa inuu ka qayb qaato wixii uu kaga qayb qaadan kara hal doolar shan doolar toba doolar labaatan doolar sidoo kaleeta dowladda federaalka ee soomaaliya oo uu weeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeta gudoomiyaha gobolka Banaadir.